waxaan meeshan ka jeedinaynaa shirka jeedan iyo saraakiishuba anigoo ah aadan absirnuu jeneraal aadan absirnuure iyo saraakiisha garabkayga waxaan ka soo safarnay dowladda dhexaan ka tirsanahay muqdisho waxaana soo gaarnay stateka galmudug waxaana soo abaarnay madaxweynahana waxaan kala kulannay kulannay madaxtooyada waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga bohol arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ahaan waxaan u aragnay ayaan soo qoranay kalana hadalnay wuuna noo ogolaaday markuu intaa noogu ogolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii bohol waxaan tagnay maadaama sargaal qaranna aan nahay saraakiil qaran nahay dadkuna dadkii aan ka soo jeednayahay waxaa i dhibaysay ina gubaysay xilligan inaan galmudugna dagaal u baahnayn iyaguna dagaal u baahnayn deegaankuna dagaal u baahnayn intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen waxaan kaa ugu tegay ragga joogay oo sheekh shaakir ka mid yahay bohol waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan yidhi wax nooga sheega waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn aniguna waxa aan u waday baan u sheegay waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacnii kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii ahlusunna uu kala hadlay wax aragtidaasaa nal kula hadlay 12 cashana waa joognay 12 cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman inaan laysdiririn in qofkii hanqaba ama xukun ka raba galmudug isagoon waxna dilin galmudugna wa dhibaatayn dadka oo wadana la dhibaatayn deegaankana la dhibaatayn in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yacni si nabada warka aan u sheegnayna ma gelin waxaa galay kulley aragti kale ayaa isu sawirtay cala kulli xaal dhinac walba markaan anagu ka tusnay la wada hadalnay 12 cashe la joognay wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka arrintaas wixii haddee abniya oo abni ah markaa waxaa leh dowladda galmudug wixii abniya ama xasilina ama ka wada hadala galmudug baa leh annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixii na dhibaayey waan kala hadalnay waxna waa nooga fuli waayeen mar hadday intaasu fuli waayeen waxaan dareemayaa abniga anigu halkan mana amro wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa wixii dambe intaas ka dambeeyana haddee waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha allah.